si sharci ah oo ku qadoma diinta islaamka waan afgaradka dhaxdhaca laba qof oo labi dhidig ah kuwaasi oo ku heshiiya in ay reer igleelaan ama ay dhistaan guurkii hore ee soomaalida dhaqan ahaan wiilku markuu rabo in uu guursado inan waxa uu raadin jiray gabar taqaana soorida marti iyo mudane waxa kale oo raggu ay ku soo jiidan jireen hablaha hadallo iska caadi ah oo ay ka mid yihiin baadi ma aragtay taasi oo ah mid aysan ku raadinaynin duunyo balse waxa ay raadinayaan ay tahay gabadh haddaba sidee loo dooni jiray gabdhaha xilligii hore markii la guursanayo maxaase laga dhiibi jiray ama laga bixin jiray waa kan abwaan cabdisalaan axmed gabeere oo ah qoraa wax badan ka yaqaano dhaqanka guurka guurka sidii loo guursan jiray sidii hablaha ama gabdhaha loo dooni jiray geed fariisigii xidhiidhnimadii gabdhaha waxaa la oran jiray gabadhu waa laba saddex nuuc ee gabdhuhu ahaayeen saddex nuuc aan idhaahdee gabar waxaad gabadh inti wiilka la hasowdo la sheekaysata oo meel wax la dhigta wiilka raacda kabacdina reerka dib loogu soo celiyo lala xaajoodo la keeno gabaatigi iyo yacni haddii sooriyadii iyo yarda wixii la waday reerkii loo keeno lagu heshiiyo yacni geed fariisiguna wuxuu ahaa gabar la yaqaano oo laysbartay oo leeda gabadha hebel baa dhalay reerka reer hebel yaraa ka dhalatay oo aada iyo aada u wanaagsan markaasaa loo soo geed fariisan jiray sanadahani dambe waxaad moodaa in guurku oo noqday mid ka fudud sida beri hore uu ahaan jiray ama laysku guursan jiray maxay tahay farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo midka hadda jira waxaas bedelku wax badan waqtiga ayaa wacyiga ayaa keenay waxaa keenay qalabka maqalka iyo muuqaalka oo yacni internetka oo baraha bulshada meelaha laysku arko inkastoo qaar kabacdi isku caayaano waxyaal ceeb isugu gudbiyaan oo haddana ma wanaagsana inta xun in layska daayo aa fiican abwaan cabdisalaan axmed gabeere waxa uu ku waaninayaa dadka doonaya in ay qoys dhistaan marka hore waa in ay ka fiirsadaan guurka deg dega ah ay gelayaan walow ee calafkuna uu jiro xakimada gabdhuhu hadday ka tagaan inay la bixiyo oo la ogaado meel lagu ogaado dhibaata u imaanaysa gabadha haddii nin iska raacdo ninki hadhowta dayaco ama dhibaata ku dhacdo cid hadhow ninkii qabsanayso xaqeeda u doodaysa ma leh gabadha laakiin haddii meel lagu ogyahay ragna bixiyaan ragna wato xisaabteedu meel bay taallaa xaquuqdeedu ma lumayso laakiin waxaan oran lahaa dhaqankaas yacni waa diiniya gabadhii in la bixiyo oo aysan luuqluuq gelin oo iyagu aysan isdayicin oo la bixiyo oo laakiin yardaha in laga yareeyo yacni hunguriga kale si gabdhuhu u guurto.